waxa saaka abaara 8 subaxnimo loo dareeray doorashada gudoomiyaha degmada Garoowe iyo gudoomiye ku xigeenka waxa ayna doorashada gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenku ka dhacaysay xarunta cilmi baarista Puntland ee BDRC ee magaalada Garoowe gudoomiyaha degmada ayaa waxa u tartamayay laba musharax oo kala ah Ahmed Abshir Jaama iyo Ahmed Saciid Muuse halka gudoomiye ku xigeenka ay u tartamayeen laba musharax oo kale oo iyaguna kala ahaa Maxamed Cali Maxamed iyo Cismaan Maxamuud Saciid musharaxiinta ayaa waxa uu codeynayay 27 xildhibaan codeynta ayaana ahayd mid la isku dooranayay qaab qarsoodi ah Ahmed Abshir oo u tartamayay gudoomiyaha degmada ayaa helay 9 cod halka Ahmed Saciid uu helay 18 cod waxaana codadka ay kala heleen ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdullaahi Cali Xirsi oo ahaa gudoomiyaha gudiga doorashada shada degmada Garoowe Ahmed Barre Saciid Ahmed Barre wuxuu helay 18 cod sidaas wuxuu ku yahay Ahmed Barre gudoomiyaha Abduqa caasimadda dowladda Puntland inta kadib waxa hadalka la siiyay labadii musharax ee tartamay ku faraxsanahay doorashada meesha ka dhacday ee duqa caasimadda waa ku qanacsanahay natiijadeeda aad baan waxaan ugu mogaadinayaa uguna mahadcelinayaa guddigii qabanqaabada doorashada kala saarista xubnaha shaqadii adkayd ee ay soo qabteen muddadii ay ku hawlanaayeen arrintan waxaan u hambalyeynayaa gudoomiyaha cusub iyo ku xigeenkiisa waxaan mahadcelinayaa ilaaha weyn ee maanta arrintan haysiiyey waxaan ka mahadcelinayaa xubnaha golaha deegaanka ee codkoodii igu sharfay waxaan kaloo mahadcelinayaa walaalkii ama maxaa la yiraahdaa wiilkaygii oo kale ahaa la tartamayay Ahmed Abshir Jaamac oo isaguna si wanaagsan halkan hambalyo walnaan si wanaagsan xiriir wanaagsan oo naceeb lahayn uu naga dhexeeyey ehelnaan nahay mar kale ayaa waxaa loo codeeyay labadii musharax ee ku tartamayay gudoomiye ku xigeenka degmada Garoowe oo ay u tartamayeen Maxamed Cali Maxamed iyo Cismaan Maxamuud Saciid waxaana ku guuleystay gudoomiye ku xigeenka degmada Garoowe Maxamed Cali Maxamed Xamari oo helay 17 cod Cismaan Maxamuud Saciid oo ahaa gudoomiye ku xigeenkii hore ee degmada Garoowe ayaa helay 10 cod waxaana ku dhawaaqay mar kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cismaan Maxamuud Saciid wuxuu helay 10 cod Maxamed Cali Maxamed Xamari wuxuu helay 17 cod sidaas waxaa ku noqday ku xigeenka duqa caasimadda ahna gudoomiye ku xigeenka degmada Garoowe Maxamed Cali Maxamed Xamari labada musharax ayaanay isugu hambalyeeyay loolanka ay soo galeen waxaan dirayaa inay tahay doorasho xor xalaal ahayd arrintan waxa weeye tartan bay ahayd tartankaasna hadda ka hor oo kale soo walaalka Cismaan halkan waa tuu nooga guuleystay sanaara uu guuleystay waa wax dhici kara oo bilaadan ka yimaada waa tartan furan walaalkeena oo wax maleynayaa markii ay doorashada soo ilaatay waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Nugaal Umar Cabdullaahi Farweyne oo sheegay inuu soo dhaweynayo gudoomiyaha cusub ee la doortay waxaa la galay tartan haddii tartanka la galaa qofun baa guuleysan lahaa waxay noqotay inuu guuleystay Axmed Barre waxaa la idinka codsanayaa walaalkii la guuleystay iyo dhammaan golaha deegaanka ugu dambeyntii waxaa hadal kooban goobta ka jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdullaahi Cali Xirsi waxaan u hambalyeynayaa gudoomiyaha dowladda deegaanka iyo ku xigeenkiisa ahna duqa caasimadda iyo ku xigeenkiisa waan leeyahay ilaahay xilkaan idin doortay in isku garab galo raggii dhalinyarada ahaa ee la tartamay ee meel fiican soo gaadhay ee codka laga helayna waa dadaasheen sidaad u hambalyeyseenna waad ku mahadsantihin baan leeyahay duqa iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha waxaan leeyahay noqda kuwii caasimadda bud guud ahaan bud Puntland ay ku dayan lahayd soomaalina ay kaga sii dayan lahayd Jaamac Ciise Maxamuud Star TV Garoowe